gordhowito dhowr saacood ka horna waxaa soo baxday in gabadha soomaaliga la yirahdo Sabrina Dowre oo u qabo jilaaga Hollywoodka Idris Alba gabadhaasi laga helay fayraska qudheeda. Waxaa jirtay in Idris Alba toddobaadkii hore ee Bushra laga helay fayraska. Sabrina markaa way ag joogtay isagoo television isagoo markaa social media soo galay ama baraha bulshada xaqiijinayana inuu fiican yahay laakiin fayraska uu qabo. Markaa iyadana way ag fadhida markaa waxaa wareysi la yeelatay gabadha wariyaha caanka la yiraahdo Oprah oo bilowday television ay kasii deynayso Apple TV Plus. Barnaamijkeeda ayay ku wareysatay Sabrina Dowre iyo Idris Elba, waxayna ay sheegtay Sabrina markii la weydiiyey in Idris oo qaba xanuunka ay ag joogtay waxa ku kalifay, ayaa waxay sheegtay in aysan doonayn inay ka agtagto ninkeeda, isla markaasna ay doonayso inay dareensiiso ama ay tusto waxa ay ku tilmaamtay dabciga xaasinimo oo ah in ninkeeda ay dar yeesho. Way sii hadashay, waxay sheegtay in dabahaantii waxay tiri maanta ayaan ogaaday inaan qabo fayraska, hore maan ogeyn. Waxay tiri go'aan waa samayn lahaa aan nafteyda ku geliyo tiri qol gaar ah oo aan kaga fogaado Idris, laakiin waxaa qaatay go'aan ah inaan la joogo weliba xitaa jirkiisa aan taabto u dhawaada, ayay tiri. Waxay sheegtay in caafimaadkeedu ilaahay hadda ay dareemayso waxba aysan dareemayn oo ay fiican tahay, laakiin waxay sheegtay in ay dhici karto xaaladeedu inay isbedesho.